اسمعي حبيبي ولادو انت وسعنا ما انت تجيبو انت كشيد انت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من يصدق ودي ملك سودني دي أفريقيا شو كتلا مبارك لما قالوا سب سولوا صاحبي على مركز كوريشن سومر تندي تو عن كعوض سنة طاولة مقال كنا ضايق ريسو يوتيوب كنا سبسكرايب صارتو أدبت ما سنتي بقول كنا سبسكرايب إن جارنو فرحد وين بي إتاي بقول كنا سبسكرايب إن جارنو رريم بي إتاي بقول يلا بي يسطن كن أو فلورس أو فيسبوك بيشيرين جارنا فرحد وين بي إتاي لبعض بقول كنا تندر كنا فرحد يد من السوق وبيكره ما يهاتين صاحبي يا ودي فانتين سومها sawada dawada actor sofrista naga mid ahada asxaabtana taawaday ku xambartay facebook iyo youtube kale oo kamid ahada kaliya lab saaxiibyaan si aad iyo aad aan soo dhawinina si aad iyo aad ku faraxsanahay si aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad maanta la joogtaan waqtiga aad soo fariistaan magaalada halgeysa caasimadda Soomaaliya jamhuuriyadda barakeysan ayaan idinka soo salaaminaa saateetalka iyo taabanka ka soo aragtay saaxiibyaal waxaan doonayaa in ka hadlo ugu horrentii arinka muuqaal October iyo asma saban iyo xaaladda farxiye fiska halka ay ku dambeysay Soomaalidu waxa tirada Soomaalidu waxa tirada geed hadaad fuusho agii aad ugu degi lahayd waa inaad lahaataa hadii saacagaana lahayn ku saareen si aad ugu soo degiso waa inaad xeeladeed sameysaa waa maxaa Soomaaliya hadaad horo maqal waxa hadda kugu cusub tahay waxa ka codsanaya inaad si faafsa maxmahaada oo hadaan horo maqal waad fantaa Soomaaha adiyan Soomaalidu waxa tirada ragga dalac oo kama dhamaado ninka ragga damac waa mid ku jira haduu xaas leeyahay hadaan lahayn baa mid ragga waa waraabe yaa oo geed dheer ayaa laga fuulaa Soomaalida qaar ku intaas ay ku maamada warweed fantaasi Soomaa aan ugu horantii waxa farxad iyo reereyn iyo magaran saay qosol qosol iyo magaran saay waxaaba kala la isku daray ila noqday arinta waa arag October iyo asma saban Ibrahim bishii saad ka qabsatay arintaas waxa noqotay arinta ugu la yaab ka badan farxiya fiska sababta oo la reereyn iyo qosol qosol farxad haddii la noqotay farxiya fiska family keda iyo inta social media ku jirta waxay kula taliyeen war walaalay gacal soo ninka dhalinyarada ee aad la socotay reerkaaga iyo ummadadu uga soo gooday meel ku wada maayay kada ay Soomaalidu ordan ku yidhaahayn laakiin ma aysan suuragelin in taas u dhacdo oo waxa suuragal noqotay in arrinkan soo baxo baraha bulshada yimaado ugu dambeyntii aanu arrinkan soo baxo inuu baraha bulshada yimaado waanu jimiba already waad fantaa Soomaa war saaxiibyaal muqaalka horta ma aragteen dadka intooda u badan shii culimay ku xirin iyo dadyaabaha kale ee barnaamijka isticmaala ee YouTube-da isticmaala inaad aragtay war jeeniya bal haddana aniguna waan idin la wadaagayaa asmaay habeebe agaayna oo ku xirin bal arigaas ay ku xirin laakiin wax badan baa laga faa'iidi kara culimay ku duugay cilmiga ninka ku duugay cilmiga ku duugay bal barnaad ku xirin la suga حبيبي اصحى حبيبي ولا يقصد لي قال لي كان استكي هو حالات كره واحد دريمي مقال كان انه هي قلبيتك مقاد حكيسا سي ماشي الى مقطه ميل ودو والله ودو meel waliba gowdhi marso miyi bala jooga muqaalkana san filay muqaal dhawaana barnaamijka karaan TikTok bala soo giri kulana muqaalada noocan oo kara labada qof iyagu ma iska doomidun baana bareere inuu muqaalka qarxiyo marka inay farxiyo inay farxiyo fiska ku xumeenteeda ay asma saban u qarxisay inuu baare October qarxiyo oo isku dhacaan farxiyo fiska Allah wax lama garanayo manow ka soo hadal ilaa imika meel kaga soo hadlay ama meel kaga joogay midna ma arkin haduu san laakiin ka soo hadlo dawin wad eegi doona baare October aad baa kugu salaamaya walaal qaali kulay kugula yaabi maayo dana ragataayo ninka rag waxyaabo badan ka suuroba ayaa jira balse laakiin farxiya fiska waxaan leeyahay talo xagan kugu micinaan kugu gargaarna wallahi inaan garanaynin inaan aad u jecelahay fankeed aad u tahay jiri wiilka dhalinyarada dad badan ay kala han weynayeen lahayn walaalay qaaday iska daa wiilka dhalinyarada ku uma qalmi waad ka weyn tahay waad ka sharaf badan tahay ilaahayeen laakiin ninka rag lama yeeso iyo sitanku waa ceeb waa dambi qofka bilaadanka waa loo qiraa nimintiisa iyo magaraasahay taytalkiisa iyo awoodiisaba marka ninka rag oo ninka gabadhkiisa soo xirgelin kara ninkaas farxiya fiska ayuu magaalada hargeysa dhex fariisiyey hadhex fariisiyey magaalada hargeysa uu dhex joogtay arrinkaba baa qasitaan iyo dhibaato kale la yimi allahu aclam ceebaha qofka bilaadanka hadda taabsaadna ilaahay ceebtada faafinaya dad laakiin ceebaha qofka bilaadanka asturto ilaahayna ceebtada asturaya
إلهي كوي عاب بلادنا كان فافي الله إني جمر دقو إلهي كوي حمانت فافي الله إني جمر دقو إلهي كوي حمانت بلشت أهرت الله إني جمر دقو إلهي وحنا جرتين إنه إلهي جرتين إلهي كبرينا إنه إلهي نقدر كوي حمانت كأي رادة ونعكنا كل أي رادة وتجا إنه إلهي نقدر دقو مقال كانوا فافين يحمانا فافين جمر لكن إن عدين يرمهان إذن كوسو بردقو مصاحب يلكن كوسو فلسطين حتى صارتين قف كي كدن بيه مقال كانوا برابش الصقلو أيدن بيجا صور نجيب بعثاس صور كذا كقاعدين إن جوين كذا كوسيدنو معها سنتين صناعي أبد ما هست صاحب لكم ما سنتين شو جتني كني كم ناسينه هذا هو شو جتود مع صنطاي هذا عصب تنسولو ولا مقالي إير برا وهر سب قلكم سبسكرايب إن كانوا بقولك أكون سبسكرايب لكم عاوين تصنع سب سو جلين إن كانوا كون قف بينك ودم كون قف بحكم حلين أو مقال سو جلينو ودار قف من أي نوع صار سبسكرايب تا أيك حلين يهي سو ده دوادا نجم هذا ساعات رضاوت بقين فيسبوك يوتيوب كنا كورن كم هذا si aad seen iyo walaalnimo ku jiraan kaaga waxaanayna qalka laga saarto youtube-ka inaad subscribe saarto aad badan ma seen tii page-ka facebook inaad soo furo kareso